أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أدي أدي أدمن دي سود الدوينية دمان ولا لها قيمة هي قايها لأيكو حدن شانل كينا فاطمة منى شانل المقعيدة وحلا يلهد الزكية وحي هاي هويو هاي كليا وهاي ستاها الويل ويل كيدو مركا عمرقي سوحوها أم بدأ دي سوحي هيد أفر سنو إيو بد waxay deganayd magaalo kamida magaalooyinka dalka Sweden ee kadib wadanka way ku cusbayd gabadhani waxa u yeeray reer kamida maaragtay in dad isku dad ay yihiin oo dalkeeda ka yimi isku luuqad ay yihiin oo Kosovo Albanian ah ayaa u yeeray magaalo kale ayagoo degan waxay ku yiraahdeen kaalay oo noo soo guur magaaladeeda markaad soo degtid waxaynu sameyn doonaa intaad anaga nagu soo degtid oo gurigeega timaadid ayaa kadibna aynu isla furi doonaa in training wax loo yaqaan oo ah jaaliyad marka ay yiraahdeen waxaynu rabnaa inaynu ka caawino dadka hooyooyinka iyo caruurtaba inaynu barno diinta in marka zakiya waxa weeyaan qof diinta maaragtay cilmi u leh oo quraankana xaafid ku ah oo maasha Allah quraan xaafida kadib waxay yiraahdeen bacda ma baatay qof quraan xaafida hadaan noo timaadid waxaynu isla furaynaa meeshaas jaaliyada ah oo aynu dadka ka barayn diinta iyo quraanka aynu baraynaa dumarka iyo caruurta damac noocaas ayaa galay reerkii gabadhiiba u yeereen gurigoodii bay ku soo degtay marka xilliga ay gabadhani ku soo degtay gurigooda reerkani waxaabay ahaayeenba reer maarta foster home ah oo afar caruur koriya caruuraha maaragtay socialka mas'uulka ka yahay afar caruur ay korinayeen reerkaasi kadib waxa jirtay inan dhalinyaro ah oo reerku maaragtay inantoodii ahayd inantaasi ayaa waxay ka codsatay Zakiya inay ku codsato in Zakiya inankeeda inay u noqoto maaragtay foster family ambaho caailad xanaanaysa maaragtay lacagta lagu qaato caruurta laga qaato waalidkooda inay ku dalbato oo maganaysa ilmaha ay sida mas'uul uga noqoto ayay dalbatay kadib Zakiya way ka diiday waxay ku tiri waxaan ku ogolahay inaad u noqotid contact maaragtay in contact bishuun wax la yiraahdo in oo ah inay marka qofkani ay noqoto qof ka caawinaysa xagga luuqadii ilmaha xidhiidhka ballamada waraaqaha waxyaaba noocaas iyada oo marka mas'uuliyaddii aan laga xayoobin Zakiya oo iyadu ay ilmaheeda si toosa mas'uul uga tahay laakiin gabadhanina ay ka kaalmeynayso meelaha kale sidaasi ayay ka codsatay Zakiya inay magaranayso hadday wax ku codsanayso inankeeda yar inay sidaa ugu codsato inantii hadalkii maaragtay marka kadib waxa dhacday in Zakiya looga yeeray ambay u yimaadeen qoladii socialku iyaga oo markaa leh waxa noo yimi magaranaysa warbixin amba telefoon baa naloo soo diray waxa naloo sheegay inaad tahay qof indhaha xaggooda dhaawac kale inaad indhala'dahay iyo inaanad ilmahaaga korin karahayn oo ilmahaagu amba wiilkaagu kugu ag dayacan yahay marka waxa weeyaan waxa dabcan ay ogaatay in ay gabadhii ay u diiday maaragtay codsigii ahaa in ay ilmaheeda ku dalbato family home-ka ayaa iyadii ay dacwo ka gudbisay socialki waxa u sheegtay hooyadani ilmaheeda ma xanaaneyn karto in waana hooyo indhala oo magaranaysa indhaha damka ah oo waxba arkahayn sababta li ajligeed ilmaha waa in laga qaato dabcan socialki markay arintaa maqleen hooyadii baaritaanay ku sameeyeen baaritaanadii markay ku sameeyeen si ay baaritaanada ugu sameeyaan waxay geeyeen guri gaar ah oo maaragtay meel gaar ah oo mar walba control amba maaragtay la eegayo sida ay ilmaheeda ula dhaqmayso hooyadani meeshii gaarka ahayd dhowr bilood ayay ku hayeen muddadii meeshii ay ku hayeen kadib waxay go'aansadeen ilmaha inay la wareegaan oo maaragtay socialku uu qaato marka waxa dhacday in socialku markay ilmihii ay qaateen qisadu runtii waa qisa aad u dheer qisada waxaan sameynayaa insha Allah description box-ka hoosta ayaan ku soo qori doonaa linkigeeda marka walaalaha af Swedish-ka yaqaanaana way fahmi doonaan waayo muqaabalada ama interview-ga laga qaadayo in hooyadan Zakiya wuxuu ku socdaa af Swedish
in hosta laakiin waxa lagu qorayaana af carabi soo walaalaha carabiga yaqaanaana textka ay akhri doonaan walaalaha maaragtay af swedishka yaqaanaana codka uu ku socdo ayay ku fahmi doonaan qisada insha Allah waan soo yara gaabinaya anigu kadib waxa dhacday in sidaan idin ku sheegay socialkii markay u timo warbixintii ahayd inantu hooyadani inayna indhaha maaragtay caamiye ka tahay oo waxba arkayeen baaritaan lagu sameeyay waxa ligeeyay meel maaragtay guri ah oo maaragtay socialku leeyahay oo marka la eegayo hooyadani sida maaragtay ilmaheeda ay ula dhaqmayso marka kadib waxa dhacday in ilmihii lagala wareegay een oo markii ilmihii lagala wareegay eega ilmaha marka lagala wareegay hooyadan waxyaabaha yaani runtii la yaab kale waxa weeyaan hooyadani sidaynu arkayno waa hooyo muxajabad ah oo xijaaban waa hooyo muslima waliba inta kaliya maaha waa hooyo quraan xaafida ah waa hooyo quraan xaafida waa hooyo maaragtay diinta maasha Allah ku fiican intaynu inagu ka arkayno ilaahay ba ogey kadibna waxa dhacday in ay hooyada caruurtii ilmaheedii yaraa markay ka qaadeen waxay u geeyeen laba nin oo isqaba oo mid leeyahay anigu waxba ma aaminsani midna uu yiri anigu waxaan ahay kristan laakiin waxaan ahay qof aan diintiisa practice garaynin amba aan maaragto ku dhaqmin oo ma garanaysa aan hab dhaqankeedii ku socon kadib hooyadin waxa umar khaati furaya oo wiilka wareysanaya wuxuu uu telefoon u dirayaa gabadhii gurigeeda ay joogtay oo iyadu tarjumaan ah luqada fi swedish kana taqaana in ahna qof maaragtay isku wadan yihiin gabadha maaragtay in zakiya marka hooyada gurigeeda ay joogtay ayaa iyaduna uu maaragtay umar khaatu furaysa waxay tiri zakiya intay la joogtay nadaafada guriga nadaafada ilmaheeda abdullahi bayna khayra yiraaye in maxay hayde wax walba oo hawlaha guriga ka socotay haday cunto karintahay haday dharka ay nadaafadiisa iyo mayritaankiisa iyo hawlahaas ay tahay haday nadaafada guriga tahay in haday tahay xanaanada ilmaheeda ay maaragtay abdullahi waxa soo hawla waxay u qabin jirtay sidii hooyo aad iyo aad u karti badan aad iyo aad u aqli badan hooyadan waxay tiri indheheeda waxa marka hooyadan waxay leedahay nadarka ayay maaragtay ka yara daciifa laakiin daciifnimada nadarkeedu ma aha wax maaragtay aan bay indheheedu ay yihiin ay tahay qof mana aha qof indhala mana aha qof hawsheedii iyo xanaanadii ilmaheeda maaragtay qaban kari weyday laakiin waa tii sababta waa arintii sababta runtii looga dhigtay hooyadan hooyadan hadaba waxyaabaha maaragtay ay ugu markhaati furayso gabadhii meel la deganeyd waxa weeyaan in ay xilligii saddex bilood amba laba bilood iyo badh ayay waxay tahay inala joogtay intaan ilmaha laga qaadin marka intaasi waxay ahayd bay tiri hooyo aad iyo aad u fiican in waxay tiri xitaa gabadhii gurigeeda joogtay waqtigii ay la joogtay bay tiri ayaa waxay tiri in odaygeedii uu geeriyooday gabadhii gurigeeda maaragtay kusoo degtay zakiya waxay tiri zakiya garab bay ii noqotay in waqtigii aan murugaysnaa maaragtay aad bay ii caawisay hawsha hawl walba ay la qaban jirtay bay tiri qof aad iyo aad iyo aad u karti badan ayaa ahayd bay ugu markaa dhacday in zakiya markii la geeyay gurigii maaragtay meeshii gaarka ahayd ee la yiri waa lagugu eegayaa waxay tiri markuu wiilkaygu gaajoodo meeshuna waa meel dad kale la degan yihiin waxay tiri aniga oo shanqadha yaraynaya oo dadka kale aan maaragtay dhibahayn ayaan ilmahayga yar intaan u kaco waxa uu rabo ee cunto uu maaragtay u baahan yahay ayaan siin jiray u karin jiray siin jiray waxay tiri waa taqriirkii amba maaragtay raboorkii ay iga qoreen waxay ku qoreen wax walba oo ilmaha yar ka codsado ayay u sameysaa ma aha hooyo xuduud u dhigta ilmaha oo maaragtay control maaragtay ku sameysa waxna u diida waxna u ogolaata ma aha ee waa hooyo wax walba oo ilmaha yar raba siinaysa waxay tiri isla xilliga maxkamaddu waxay ku soo qortay in maaragtay raboorkoodii maxkamaddu waxay ku soo qoreen amba go'aankoodii in uu ilmaha yari uu ma garanaysa in uu cuni karo hilibka doofaarka markan loo geeyay labada nin ee isqaba markay zakiya arinta ka dacwootayna qaadigii maxkamaddu wuxuu yiri haddii uu cabdillaahi rabo inuu doofaarka cuno xaq buu u leeyahay wuxuu rabo in loo sameeyo waxay taagantay hooyadani anigu marka aan ilmahaygu intuu gaajoodo aan cunto u kariyo amba wuxuu rabo aan siiyan u sameeyo u cuno waxay leedihiin ilmihii kontrool kuma sameynaysid oo maaragtay waxuma diidaysid laakiin idinku markaan idinku idhaahdo diintayda ayaa diidan inuu ilmahayga doofaar la siiyo waxay leedihiin cabdillaahi xaq buu u leeyahay wuxuu rabo inuu cuno
بل هذا إيه دبل دبل ستاندرز كاس إيه يا مركا وحويان قبرني المهي دي مركي لقى قاضي وحلو جيي إن لبنن أو إسقبه أي لو جيي لبدينين إسقبه قبر المهي ذا يرلو جيي وحها يستاني مكمدة صد حسن نضاد أيه هو يذن المهي ذو كم قيهاي ما نتي لقى قاضي المها يري أفر سنة أيو تشري وحي تري دباتوين كأي كلاكل أنتي أنت أو المهو كم قناع وحكم ذا إنه المهي ذا يري إلو بيلو قد يدي هو يو أو أهل قد ألبانيان كألبانيان ماركت لانجويج كا أم با ألبانس كسبروكت أيو إلو بي وحي تري مركا وين سويدن مركا وحي لها ذا إسكول ذا iy xanaanooyinka caruurta luqada hooyo waxa waa laga caawiyaayo waxa loo soo daraa macallimad wiigiiba mar ilmaha ka caawisa luqadiisa hooyo ee maalagta u qoran inay tani luqadiisa hooyo tahay marka way ka joojiyeen labadiin inay isqabay xiisadaasi ka kaalmaynaysa ilmaha oo u xoojinaysa maalagta luqadiisa hooyo way ka joojiyeen sababtay uga joojiyeen waxay yiraahdeen Cabdullaahi ayaa diiday oo aan rabin luqada albaniska waxay tir waxay ku sameeyaan assimilation waxa la yiraahdo oo ah in ay yani in dhaqan ka tirtirayaan ilmahan wax walba oo kale uu xambaarsana haday diin tahay haday dhaqan tahay haday luqadiisi hooyo tahay wax walba waxay isku dayaan in ay ka tirtiraan ilmaha yar marka hooyadani waxa ay ka cod in ka cabanaysa in amba waxyaabaha dhibaatada ay maareeyte ku sameeyeen socialka iyo maxkamadaha uba waxa weeyaan inay ku tuhmeen oo socialku yiraahdeen waxa ay magaranaysa in hooyadani ilmaheeda markay la kulanto intanu ilmaha socialku haysto waxay weydiisaa su'aalo control questions maareeyte su'aalo maareeyte ah su'aalo baaritaan ah oo ay maxbaarayso ay ilmaha wareysataa markay wareysanayso ay waxa weydiisaa waxay tiri anigu ilmahayga waxaan weydiyaa hooyo iska waran hooyo maxaad cuntay wax ma cuntaa in iskuulkaaga ka waran si wanaagsan wax ma u barataa in maxay hayday asxaab ma leedahay iskuulka caruurad kula ciyaartaa ma joogan marka hooyadu waxay tiri hooyo ilma ka maqan yahay marka hooyo ilmaheedi ay la kulanto oo ay su'aalaha weydiiso ma wax la yaab laabay tiri ya mid kale waxay yiraahdeen in dareenkeeda ma kontroolsho marka ilmaheeda maaragta ay aragto control kuma sameeyso dareenkeeda waxay tiraan su'aalahaas ma weydiya waxaan u dhaqmaa hab ay u dhaqmileed hooyo walba oo ilma ka maqayo ilmaheeda u xiisoonaysa oo maaragta xoog laga qahaysto marka waxay ku leedahay ma aha maaragta in dareenkayga maaragtay dareen gaar ah oo anigu hooyo kale ayna dareemi lahayn anigu ma dareema bay tiri waxay hooyo walba dareemi lahayd markay marxaladeedu ku jirto ayay dareemaysaa marka waxay leeyihiin inay la kulanto marar bay ka mamnuuceen oo yiraahdeen inay la kulanto inanka ma aha markay la kulanto maaragtay murugo ayay dareensiinaysaa ma garanaysaa dareenkeeda ayay ka horeysiinaysaa inay danayso isaga dareenkiisa bal adu hadalka ka waran waa aan ku dilo oo ku toogto hana hadlin hana cabaadin hana xanuunsanin ha muujinin ba inaad xanuunsanaysid xasbi allah wa ni'mal wakiil la xawla walaa quwata ilaa billah bal xayawaanka haddaad isku daydid bisad haddaad isku daydid ilmaheeda inaad ka hoos qaadid oo ku xadanaysa waa kula dagaalamaysa ya oo naftay ku barbar dhigaysa laakiin kuwani waxay ku leeyihiin ilmahaaga ha lagaa qaato wax alliyaal wax dareenana ha muujinin kala daranka hadaana dareenka muujinin oo aad iscelisidna waxa ku oranayaan dan iyo muraad baa ilmaha kamili hido waxa loo muuqata inaanad magaranaysa wax naxdina iyo wax magaranaysa murugihi ilmaha ka maqan ayna ku haynin ayaa loo oranaya waa si alaba daran si alleer si loola dhaqmo lama yaqaano waxa arrimahaas aad u og hooyooyinka caruurta laga qaatay run ahaantii waxa weeyaan iyo dadka amba tarjumaanka ah amba magaranaysa la shaqeeya socialka ayaa og inay tahay shuruud yani aan laga bixi karayn waxa weeyaan waa mar walba ada eedaysan la xawla walaa quwata ilaa billah ilaahu cadow aan nagaga kaanahayn ilaahu nagu salida rabbi raxmaano marka waxa la yiri su'aalo ayay weydiisaa waxa la yiri jirkiisa ayay kontroolsha inankii wareysanayay in maaragtay wiilkan wareysanayay carabkii wuxuu yiri maxay ku timi su'aasha ah inaad jirkiisa inanka kontroolshid oo aad baadhid waxay tiri wiilkayga kulamadii aan la kulmayay kamid ah isagoo markanay haysteen labada nin ee isqaba ayaa waxay tiri isagoo intuu surwaalka hoos u dhigay ayuu bawdiyadiisii maaragtay u tusay nabar ku yaal maama eeg buu yiri nabarkan igu yaala waxay tiri nabarkii baan sidaa weegay hooyo maxaa kaaga dhacay nabarkan
hooyo waxa igaga dhacay buu yiri in labada nin ee la joogo ayaa waxay sameeyaan buu yiri bawdiyaha maarta xada ee bawdiyaha ayaa iska xiiraan waxa iskaga xiiraan baalkan garka lagu xiiro kiibu isaguna ilmaha yari markaa waxay tiri markaas uu afar jir buu aha waxay tiri markaa wuxuu isku dayay isaguna in uu ku daydo oo de wixii ilmaha yar hortiisa lagu sameeyay caruurta markay da'da yihiin wax walba ay koobiyeeyaan ilmi yar wuxuu isku dayay inuu isaguna meeshii oo kale u xiiro maaragtay in bawdiyadiisi kadibna maaragtay in bahashii uu ku xiirayay ayaa sartay ilmaha oo nabar ku sameysay nabarkiibu hooyadii tusay hooyo eeg buu yiri nabarkan igu yaala iyo hooyo maxaa kaaga dhacay iyo raggaasi ayaa maaragtay xaada xiira kuwaasi ayaan ku dayanayay marka raggana la joogo ayaan ku dayanayay calaatul waxaa laga qoray raboot ah jirkiisay baadha ilmaha yar way wareysataa yaa su'aalo controlling ayaa weydiisa xataa hadday baadho miyaan ahayn hooyadii dhashay jirkanay leeyihiin way baadhaysaa miyaanu ahayn ilmo ay dhashay oy ku tacabtay oo xoog lagaga haysto oo laba nin oo isqaba la jooga oo ay ka warwareysay ilmaheedii oy xaq u leedahay ilmaheedii inay baadhay eegto bal ilmaheedii inay magaraysa waa hooyo way warwareysaa ya ka waxa kaaga sii daran in maxay hayday ee su'aalaha weydiinaysa ma waxbaad cuntay miyaad seexatay miyaad jiifsatay qof walba kaa soo horbaxood bariidinaysid su'aalaha dad weydiisid mayna caadi ahayn qof ehelkaaga qof aad dhakhtar ku soo booqatay sidee tahay caafimaadkaagu siduu yahay maanta wax ma cuntay soo wax la isweydiiyo ma aha oo qofka markaad ku warwarsantay soo ma rabtid inaad ogaatid bal xaaladihiisu sida ay yihiin iyo wuxuu cunay iyo wuxuu ku maaragtay sugan yahay subxaana allaahi alcadiim waa aan ku dilo hana maaragtay hana muujinin inaan ku dhibay yaa weeyaan marka waxa weeyaan arrimahaasi ayay gabadhu ka hadashay run ahaantii waa wareysi dheer in wareysigaana hoosta ayaan soo dhigi doonaa insha allah calaayi xal maanta hooyadan ilmaha laga haysto ilmaheedii waxaa la dejiyey meel 8 saacadood oo sii socda ay usii soconayso 8 saacadood oo soo socodana ay kasoo soconayso bal ciqaabta intaa leegeeg bal mowfuster home baa laga waayey agagaarkeeda iyo gobolkeeda ayaa looga waayey ilmaha yar ma meel 1 saacad u jirta ma meel 2 saacadood u jirta ma meel 3 u jirta ma meel 4 u jirta ayaa looga waayey midda labaad 8 saacadood oo sii socda iyo 8 saacadood oo soo socda marka ay hooyadaasi u socotay ilmaheeda waxay la kulmaysaa waa 2 saacadood oo la dul taagayo raboot xun laga qorayo laa xawla walaa quwata ilaa billaah allaahuma laa tusallit fiina man laa yakhaafuna fiik yaa rab alcaalamiin subxaana allah waa wax cajiib ah kala daranka si ay ihaanad ugu sii sameeyaan ugu sii joogjoogsadaan ayaa iyada oo gabar diinta maaragtay ka muuqato oo xaafid alqur'aan ah ayay ilmaheedii waxay u geeyeen 2 nin oo isqaba oo totally waxay iyadu aaminsan tahay wax ka duwan aaminsan habka ay u nool yihiin u dhaqmayaana ay tahay hab ka duwan habka iyadu maaragtay ay aaminsan tahay ka duwan subhanallahi alcadiim yani waxa weeyaan awood sheegasho iyo maaragtay sharaf dhac iyo maaragtay cadaadis meeshii ugu dambeysay ayay maaragtay ku dhaqmaan marka waxa lagu yiri inanku wuxuu ku yiri wareysanaya halkee waa magaaladee magaalada maaragtay dhibaatadaasi kugu qabsatay ee ilmahaaga magaalada imika lagaaga haysta waati waxay tiri waxa weeyaan gobolka la yiraa doolana magaaladuna waa faalun wafalun ilmaha iguna maanta waxay tiri waxaa la yiraahdaa cabdillaahi da'diisuna waa 7 sannadood marka intaasay hooyadani sheegtay in magaalada ay faalun waxay tiri councilkooda amba kamuunkooda amba maaragtay degmadaas dhibaato aada u weyn ayaa iga haysta bay tiri socialka magaaladaasi waxaan filayaa haddaanan khaldahayn inay tahay magaalada walaalo faadumo buraanbur runtii ay deganayd caruurta lagaga qaatay ee markii dambena ay Stockholm uga soo guurtay marka waxa weeyaan run ahaantii anigu ma aaminsani inay magaranaysa Sweden amba magaalooyinka kala duwan ee hal dal amba dalalka reer galbeedka inay isdhaamaan runtii waa socialku marka Ilaahay subxaanahu wa ta'aala maaragtay uu kugu sallido ee magaranaysa qadartaadu ay gasho maaragtay inay ku dhibaateeyaan baddu meel walba ku dhanaan tahay waxaan filayaa inay isku wada mid yihiin
inay qaar mid ka ranow isku daydaano marka gobol caruur ay maareeyay council kan uu caruur qaatay in caruurii kale u fiirfilsadaan si easy marka caruur kale ku qaataano waxaad moodaa in cases markaasi muddo gaaban cases isku dhadhow inay maareeyay isla hal meel ay aad uga dhacdo waqtiyada qaar in marka walaalayaalow aad baan idinku mahadnaqayaa aynu u soo duceyno waalidiinta muslimiinta ah kuwa Soomaalida kaliya maaha muslimiin badan oo aynaan marmar badan barnaamijyadooda dhageysan amba luqadahooda la soconin ayaa dhibaataysan dhibaatada ay haysataa sidaas oo kale ayay u qabsataa muslimiin badan oo meel walba jooga bani aadan walba oo waalid ah Allah ilaahay waxa ka bariyeenaanu ilaahay dhibin in xuquuqda caruurtooda inuu ilaahay u fududeeyo sida uu oofin lahaayeen muslimiinta meel walba joogan khaasatan hooyooyinka in u duceyno ilaahay subhanahu wa ta'ala wixii dhibaato ah iyo wixii cadawaba Allah inuu ka qabto inta aynu ku kulmi doono program kale insha Allah ta'ala waxaan idin kaga tagayaa istawdactukumullah alladhi la tadii'u wadaa'u fi amanillah